madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilici ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay isla markaana ku daahfuray xaflad si weyn loo soo agaasimay oo soo qabanqaabisay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland, taasoo ay wasaaraddu halabuur shaqo ugu sameynaysay 15 qoys oo danyar ah oo ku kala dhaqan gobollada kala duwan ee Soomaaliland min daraf ilaa daraf. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland, wasiirada wasaaradaha maalgashiga arrimaha bulshada iyo qoyska, shaqaaleweynaha wasaaraddani, iyo sidoo kale qoysaskan shaqa abuurka loo sameynayay iyo mudan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka hadlay qaababka ay wasaaraddu u soo xushay qoysaskani, isagoona agaasimuhu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sida ay suurtagal u noqotay inay wasaaraddu shaqa abuur u samaysay 15 qoys oo danyar ah oo ku kala nool ama ku kala dhaqan gobollada kala duwan ee Soomaaliland. Waxaanu yidhi shaqa abuurka iyo maalgelinta ganacsi loogu sameynayo 15 qoys oo ka socda dhammaan gobollada dalka. Gobollada dalka 13 ahba waxaa ka socda dad loo maalgelinayo ganacsiyadoodii haysteen iyo kuwa cusub loo bilaabayo. Muddo madaxweyne, si aad u tahay wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshadu waxay ku hawlan tahay dadaallo shaqa abuur iyo maalgashi ganacsi loogu sameynayo bulshada Soomaaliland, iyadoo sabab u tahay miisaaniyadda ay wasaaraddu leedahay iyo dadaallada ay la kaashanayso hay'adaha caalamiga ah ee dalka ka hawlgala. Mudane madaxweyne, waxaynu ognahay waxa caqabad ku ah dhalinyarta iyo haweenka iyo cid kasta oo ganacsi abuuraysa dalkeenna inay helaan maalgashi, inay access u yeeshaan bangiyada dalkeena iyo maalgelinta ay bixinayaan. Waxaa si gaar ah haweenka ugu gadaaman duruufo dheeraada oo ay ka mid yihiin dhaqanada iyo arrimaha social normiska aynu leenahay ayaa ku gadaaman, oo aan u suuro gelinahayn access-ka iyo awoodda ay u yeelanayaan inay maalgelin ka helaan bangiyadeenna. Waxaa iyaguna dhankooda hadalla ka jeediyey madashani bilan qaar ka mid ah dadkii danyarta ahaa ee wasaaraddu shaqa abuurka u sameynaysay, iyagoo bogaadin iyo hambalyo wasaaradda u diray, kuna ammaanay maamulka wasaaraddani inay hab cadaalad ah u sameeyeen hal abuurkan ganacsi ama shaqa abuurkani. Waxaana yidhaahdeen waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha u taagnaa hagidayada lasoo gaarsiiyey wasaaraddan oo boqolkiiba boqol aanu mahadcelinay. Anigoo ka socda baran salaadbarig oo ay ka badan tahay wadanka Soomaaliland, waxaan halka uga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda loo soo agsiistay mashruucatan shaqo abuurka anagoo ah qoysas danyara. Anigoo ku hadlaya afka nafada iyo bulshooyinka maaragtay income lowga ama hooseeyo, maaragtay dhaqaalahooda hooseeyo, dakhligooda hooseeyo, oo ay wasaaraddani inta badan oo anigu mar hore oo kale aan ka mid ahaa qoladii markii hore maalgashiga loo sameeyey ee uu guuleystay, mar labaadna maaragtay lagu soo sharfay. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay xukuumad ahaan iyo ka wasaarad ahaanba ay soo dhoweyn doonaan cid kasta oo maal gashanaysa dalka. Waxaana wasiirku wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland ku ammaanay inay hoos u eegtay dadkii danyarta ahaa ee Soomaaliland weliba ay shaqa abuur ama hal abuur ganacsi u samaysay. Waxaanu yidhi shaqa abuurna way raadiso talaabada ay ku qaaday runtii waa ku hambalyeynaynaa. Wasiir waxaan leenahay jasaakallaa khayr oo kugu faanaynaa waayana haddaan dowladiina hay talaabada aad wadid. Runtii waa wax lagu farxo qoysaska shaqa abuurka loo abuurayo, oo anagana sharaf weyn bay tiina maanta halkan idinla joogaan idin ka mid noqdo ka wasaaraan maalgashi ahaan. Anagu inta badan waxaanu maaliyadkeygu yahay badina la abuuro dhankiisa xitajisaa maalgashi ahaan in la sameeyo jawigii uu suurtagalka ahaa maalgashiga.
wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Murwehinde Jaamac Xirsi Gaani ayaa dhankeeda ka hadashay madashani iyadoo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland iyo marti sharafti kale u sharaxday qoysaskani sida ay ku soo kala xuleen. Waxaanay wasiiradu aad ugu mahadcelisay cid kasto ay wasaaradda wada shaqayn leeyihiin. Waxaanay shirkadaha ganacsiga ugu baaqday inay ka qayb qaataan halabuurka ganacsi ee waddanka lagu horumarinayo. Waxaanay tiri waxaanu maanta daahfuraynaa barnaamijka shaqo abuurka. Waxaanu ka shaqo abuurkan ka sameynay miisaaniyadda qaranka Soomaaliland ka wasaarad ahaan noogu jira oo runtii wax koobana markhaati baan idin ka dhigayaa inay tahay miisaaniyaddii qaranka Soomaaliland ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo lagu tiriyo inay tahay meelaha ugu dhaqaalaha hooseeya inaanu ugu sameyno shaqo abuur 15 qoys oo reer Soomaaliland oo gobollada dalka oo dhan ka kooban. Tan maanta madaxweyne kuxigeenka ayaa mararka ah isaga inuu daafuri doona. Tii horena annaga ayaa wasaaradda dhexdeeda ku qabanay. Run ahaantii waxaanu jecelahay inay bulshadu ka baxdo fakhriga. Waxaanu ugu yeernay wasiirka maalgashigu inuu markhaati ka noqdo inay wasaaraddu ka mid tahay dadka maalgeliya qaranka Soomaaliland. Reerku odaygu marka uu waayo waxba ee uu xoogaa yaro kululaado kinyuu iska galaayo waa uu iska tahriibaada. Dabadeedna hoole waa lagaga tagaayo caruurtii keligoo la fadhiisata ooyaan inanka aan markaa isaga aabihiisu dhammayna inanta walaashiiya unbaa garab taagano iyo unbaa la yidhaahdaa iyadaa wadi doonta inaga mariya. Markaa hooyaan sababtaa aawadeed ayaa keentay in aanu haweenka u badino. Haweenku waa seeska guriga, guriguna sees la'aan ma taagnaado. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici oo ugu dambeyntii madashani soo xiray ayaa wasaaradda ku amaanay inay isu keentay dadkii danyarta ahaa ee Soomaaliland weliba ay shaqo abuur u samaysay, wax weyna ay ka beddeshay noloshooda, si simanna wax loogu qaybiyey. Isaguna madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland xariga ka jiray dhismayaal cusub oo wasaaraddani lagu soo kordhiyey, soona indhaindheeyey maalgelinta ay wasaaraddu u samaysay dadkani danyarta ah ee ka kala socday degmo ka gobolada Soomaaliland. Waxaanu yiri qaabuurkan loo sameeyey dadka danyarta ee ku firiqsan dhammaan degmooyinka Soomaaliland geeska gees oo runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynay wasaaradda inay isu keentay dadka kala duwan oo ka yimid degmooyinka dalka oo dad danyara oo la rabo in noloshoodii wax laga bedelo. Aad iyo aad baan runtii horta wasiirka iyo shaqaalihiisa ugu mahadnaqayaa runtii hawsha qiimaha leh ay isku keen yeedheen. Waxay socotaa ninka inta yar ku siiyo ma inta weynaa laga helaye awooddii wasaaradda iyo awooddii xukuumadda itaalkoodii hadday maarta si siman ugu qaybiyeen waxay hayeen inay siraadaan haweenka oo ah saala sheegay qoyska salkiisa in meheradaha yaqaanaan qof meheradahayana laga taageero in hawl meherada sii wato qofka loo arka inuu meherad wadi karana mid cusub loo yeelo. Labada goob ay yihiin arrin aad u muhiima runtii aad iyo aad baan ugu hambalinaa wasaaradda runtii. Waxaan leeyahay dadkada maalgelinaynay dhufanata hawshaasi ku faraareegtaan. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa, Soomaaliland.